munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey isla markaana ka qabsoontay hotel sow ee gudaha magaalada Burma ayuu xisbiga mucaaridka wadani maanta ku aqbalay laba musharax oo ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal kuwaas oo ka tartami doona golaha wakiilada iyo deegaanka. Beeshani ayaa waxay isku raacday in Dr. Maxamuud Ismaaciil Aadan uu u matalo doorashada soo socota golaha wakiilada Soomaaliland, isla sidoo kale waxay golaha deegaankana u soo xusheen Injineer Mustafa Cumar Cige, kaasoo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ahaa wafdi uu hogaaminayo murashixii madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaridka wadani iyo saraakiil kale oo ka socda isla xisbigaasi. Ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay munaasabadani odayaal, waxgarad, aqoon-yahan siyaasiyiin iyo marti sharaf kale kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey murashaxiinta maanta sida rasmiga loogu wareejiyey xisbiga mucaaridka wadani. Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka wadani. Doctor Maxamuud Ismaaciil Aadan iyo Injineer Mustafa Cumar Cige, xisbiga wadani inaan ku wareejiyo madaxda xisbiga wadani Maxamed Cali ha iga gudoomo. Beelweynta Aadan meel kasta oo joogtana labadaa inan in muddo ayaan ku maanwareersanayn xiin dhexdayada ka socday waariyaan geyna kolley dal iyo dibadba labadii inan ee la gartay waaridin guddoonsiiyey Dr. Maxamed Cali iga guddoon. Ugu bishaaraynaynaa inaan soo keenay Maxamuud Ismaaciil Aadan iyo Injineer Mustafa Cumar Cige. Xafladan sida fiican loo soo agaasimay oo aan ku shaacinayno Injineer Mustafa Cumar Cige oo golaha deegaanka aanu soo sharaxnay iyo Dr. Maxamuud Ismaaciil Aadan, xafladan labadaasaan kusoo shaacinaynaa beesha soo xulatay. Muxuu ahaa Maxamuud Ismaaciil Mustafa Cumar Cige baan soo dooranay, insha Allah kuu guuleystana allaha ka dhigo. Waxaynu halkan u nimidee intanoo dhan kuma koobno beeshii xaddu baa laga soo yaro dulmariyey, waa dhoolatiskii horeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa maalinta codka inuu noqon doono codkeega ugu badan ee si weyn loo xuso. Hor fadhiya dhaqan hadaan eego maasha allah, dhaqan hadaan eego maasha allah, dhaqan hadaan eego maasha allah. Mudaniye Marwooyinba, waxaan leeahay insha allah guul baan u rajaynayaa xildhibaanada labada xildhibaan, xildhibaanka golaha deegaanka iyo golaha wakiiladana xil ummadda intaan leeg ama reerka intaan leeg u dhexeeya marka aad damacdo oo intaasoo damaclo oo kula mid oo kula aqoon oo kula faca ay ku jiraan xagxagashadu way iska badan tahay. Marka horta in samirka la badiyo waxaa maanta Ilaahay noo keenay oo aan isleeyahay waan waafajinayaa inaan rag gobolka mateli doono reer walba uu soo sharaxay. Waxaa daliil u ah taa waxaa daliil u ah maanta raggaada aqoontu ka muuqatee qaarna dhakhaatiirtiin qaarna injineeradiin labada dalka dhismaana waaba intaa midna waa kii dalka dhisay midna waa kii dadka daweynaya hadday xanuunsadaan labadaba runtii addoon soo dhaweyna gobolka runtii sharaf ayay u tahay. Doctorka iyo injineerka anigu labadaba intaan ku aqaana ka aqaan waa dad mas-uula, waa dad ammaanadana ilaalin kara ayaan isleeyahay. Marka mutadawicnimada dadka intaa leeglebaan anagu ayay beeshani soo saartay oy kaga duwan tahay dadkii kale. Anagu aanu imtixaane dee beelaha kale hala weydiiyey imtixaanadii geliyeen dad intoodii. Geestooda labada musharax ee maanta la shaacinayey ee ka tartami doona golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa odayaasha iyo cuqaasha beeshooda uga mahad celiyey soo xulista ay maanta soo xuleen. Waxaynu guuleysanaa inagoo ka sharaxan xisbiga aynu dooranay, waxaynu ku guuleysanaa idanka Ilaahay, kalsoonina aan ku qabaa oo aan shaki badan igaga jirin idanka Ilaahayna waynu tala saarnay ana iyo Mustafa Cumar Ciyeeba inaynu ku guuleysanayno kuraasta aadnu cimaamadeen. Waxaanan cid walba beesha hadday tahay qof kastoo beesha ka mid ah yar iyo weyn ha ahaado, gabadh iyo hooyo ha ahaato, oday iyo inan ha ahaado, waxaan leeyahay anu waxaan matalaa magaciinii Mustafa Cumarna waa ila mid. Waxaanu doonanaa ama naga soo horjeed ama nala qab ama naga duwanow, waxaanu ku matalaa magacaagii noo soo dhowow annagaad naga mid tahay. Codkaaga, taageeradaada iyo muuqaaga iyo dhiirigelintaadaba waan u baahanahay.
waxay eegeen dalka aan joogno wadooyinkiisa degmada aan joogno markaas ay yiraahdeen wadanku wuxuu u baahan yahay maanta in wadooyinkiisa la dhiso oo cashuurta dadka laga qaado lagu dhiso dadkana dadkii waxa weeyaan hawsha qaban lahaa ayay noo karteen annaguna waxa leenahay ilaahay ha nagu asturo een hadii digtoor tahayna kulli hooyo dhalaanku baahi weyn bay qabaan taas aysan loo kartay een xisbiga waxay nagu celceliyeen muqtaar iyo walaalkay maxamed faarax in hawlo badan ay jiraan nin badan halka fadhiyo waa sax waan u mahadcelinaynaa waxaad ogaataan xisbi ahaan in halkii aan kaaliti aanu kaga jirnay bulshada haddaanu beesha halka maanta fadhida aad yoolis aanu nahay halkii kaga sii jirayno sheekha markuu ni yimid waan soo taabanee sheekh axmed yaasiinna labadan buu soo taabtay ugu dambayntiina murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka wadani ambaasador maxamed cali aw cabdi oo isaguna soo dhoweeyey labadan musharax ayaa sheegay in xisbiga wadani uu aqbalay wuxuuna sheegay ee beesha aada yoonis ay muddada ku hawlayd ee ay soo xuleen doktor maxamuud ismaaciil iyo injineer mustafe ilaahay marka hore waxaan ka rajaynaynaa inuu labada inan ee musharaxiinta in ilaahay u aqbalo ducada beesha ilaahay inay ka dhigo kuwa ku guulaysta beeshana ku asturo